هديت قلبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ardayda qiimaha iyo qaayaha leh kusoo dhawaada waa macalinkiini oo caawiya cashar kaleeto noo sharaxayo waa macalinkiini maadada businesska sida aan horay aan usoo wadnay cashirkeenii kan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay oo aan uga soo hadalnay horudhaca maadada businesska khaasatan fasalkeeda form 4ka jabtarkeeda koowaad horudhaciisa kaasoo ahaa financial statement oo bandhig xisaabeedii waxaan soo dhahnay financial statement waa bandhig xisaabeedii ay sameeyaan ganacsiyadu si ay u kala ogaadaan faa'iido iyo khasaaro waxa ay sameeyeen saddex nooc ayaa usoo kala saarnay noocyada ee xisaabaha laga rabo mid waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa trading account mid waxaa loo yaqaanaa profit and loss account midda saddexaadna waxaa loo yaqaanaa balance sheet trading account ayaa kusoo hormarsiinay trading account waxaan dhahnay waa bandhig maaliyadeed taasuu sameeyo ganacsigu mar uu dhammaado xilli xisaab xirkiisa si uu ogaado waxa uu helay faa'iido khasaaro laakiin asigoo ka fiirinayo dhinaca badeecada uu soo iibsaday iyo midda uu sii iibiyey waxaan soo qaadanay trading account qaabka loo diyaariyo trading account ujeedada ugu weyn loo diyaariyo maxay tahay niyadda ku hay waxaa loo diyaariyaa in ama gross profit lagu xisaabiyo faa'iido duuduub ama in lagu xisaabiyo gross loss oo ah khasaaro duuduub in lagu xisaabiyo labada shay ayaa loo isticmaalaa good sidaas oo kale waxaan soo baranay gross profit maxaa la lahaa gross profit waa markii anaga qarashka aan badeecada kusoo gadanay iyo waxa aan kusii iibinay ayaa la isbarbar dhigaa haddii waxa aan kusii iibinay oo anaga dakhli noo ah ay ka bataan qarashkana soo galay qarashka aan anaga galnay oo waxaan kusoo iibsanay meeshaas waxa kasoo baxay waxaa loo yaqaanaa gross profit laakiin haddii qarashka aan anaga galno badeecada aan kusoo iibsanay uu ka bato dakhliga anagana soo galay kaasna waxaa loo yaqaanaa gross loss ayaa loo yaqaanaa okay laba qaab waa loo diyaariya gross profit hore usoo sheegnay kuwaas qaabna waa qaabkii qaacidada qaabna waa qaabkii oo ahaa formatka la marayo caawa waxaan qaadanaynaa cashirkeena kaleeto weli waxaan ku guda jirnaa trading account ya trading account ma dhamaan midda koowaad caawa waxaan qaadan doonaa dhowr erayo oo muhiim ah oo erebixino muhiim ah oo la rabo in la xisaabiyo midda koowaad waxay tahay closing stock wax loo yaqaano iyo opening stock ayaan kala saaraynaa closing stock waxaa loo yaqaana lacala tusaale macalimo ka soo qaad sanadkan cusub 2019 ee dhamaad sanadkan 2019 oo hadda lagu guda jiro ayaan anagu waxaan bilownay ganacsi bilowgiisa bisha koowaad koodeeda ayaan ganacsi bilownay markaan bilownay waxaan xilli xisaab xirkana laga rabaa inaan sameyno 31 bisha 12aad 2019 hal xilli xisaabeed oo dhammaystiran okay xisaabta markaan badeecadan aan soo gadaynay kaba soo qaad sanadka cusub markaan bilaabana badeecaan ku bilownay soo ma badeecada aan ku bilownay baqaarkii noo taala waan ku bilownay sanadku wuu shaqeeyey bilowgii dhexbartamiyuu gaaray dhammaadkii markii December la marayay baqaarkii waxaa noo taalo badeeco bariisiidu alaababa noo taalba okay alaabtaas noo taalo marka aan xisaab xirka aan sameynayno ama ganacsiga xisaab xirka uu sameynayo alaabta baqaarka taalo ayaa waxaa loo yaqaanaa closing stock ayaa loo yaqaanaa macalin ila socya marka aan xisaab xirka sameynayno oo aan rabno inaan diyaarino trading account aan diyaarino alaab haddii ay jirto baqaarka noo taalo oo kasoo hartay alaabtii aan iibinaynay ayaa waxaa loo yaqaanaa closing stock waa maxay marka closing stock waxaa loo yaqaanaa waa badeecada aan la iibin ee baqaarka taalo marka uu rabo ganacsigu inuu xisaab xir uu sameeyo okay opening stockna waa maxay marka opening stock waxaa loo yaqaanaa badeecada wax lagu furaayo ereyga stockna hore usii sheegnay waa badeecada ganacsiga lagu furaayo badeecada ganacsiga lagu furaayo maxaa loola jeedaa lacala 2019 December 31 markii la gaaro annaga waxaan sameynaynaa soo maaha xisaab xir meeshaas waxaa ku dhamaada 2019 xisaab xirkeeda badeecadii noo taalo markaas baqaarka maxaa loo yaqaanaa closing stock ayaa loo yaqaanaa okay closing stock meeshaas meesha waagtahay 31 December haddii maxaa ku xiga marka sanad cusub bilaabana oo ah 2021 ganacsigan waxaa u bilaabanaa xilli xisaabeed cusub ayaa u bilaabanaa xilli xisaabeedkaas cusub badeecada markaas baqaarka noo taalo oo inta aan badeeco kale aan soo gadano baqaarka noo dhex sii taalo ayaa waxaa loo yaqaanaa opening stock waa badeecada aan ku bilaabayno
ganacsigeena ama xilliga cusub oo sanadka cusub aan ku bilaabay. Hadda closing stock iyo open stock waa la kala fahmaa malaynaa. closing stock macallin markaan xisaab xirka rabno inaan sameyno ganacsigu rabo ee xisaab xir inuu sameeyo alaabta baqaarkiisa taalo ayaa loo yaqaanaa. Okay, kale open stockna maxaa loo yaqaanaa? Open stockna waxaa loo yaqaanaa waa badeecada uu rabo ganacsigan inuu xisaab xirka sanadka cusub uu ku bilowdo. Okay, closing stock open stockan wuxuu ka yimaadaa closing stock sababtoo 2019 marka xisaab xirkaan sameynay baqaarka alaabaa noo taalo sooma alaabtaas baqaarka noo taalo markii sanadka cusub aan bilaabayna maxay noo noqonee open stock. Good point, meesha ila soco. Closing stock open stock waxay ka timaadaa closing stock. Closing stock wuxuu isku bedeli doontaa open stock. meesha aan ku jilciyo haddii xisaab xirka markaan sameynayna alaab baqaarka noo taalo alaabtaas waxaa loo yaqaan open stock. xisaab xirka waan sameynay sanad cusub aan noo bilowday ganacsiga inuu sii shaqeeya rabnaa sooma badeecadii shalay closing stocka noo ahayd maanta waxay noo noqon doontaa opening stock oo sanad cusub ayada ayaan ku bilaabi doonaa. Okay, closing stock marka qeex the unsold goods badeecada aan la iibin are known as waxaa loo yaqaanaa closing stock. Closing stock ayaa loo yaqaanaa. Okay, closing stock badeecada lagu xiraayo is determined waxaa la ogaadaa at the end dabayaaqada of trading period ee xilli xisaabeedka. xilliga xisaab xirkaan sameynayno markuu dhammaado ayaa la ogaadaa sababtoo ah badeecado ganacsigii wada weli xisaab xiraas oo xisaab xirka aan usoo diyaar garoobay ma dhigi karto badeecadii taa loo tirinaya. Okay, maxaa la sameynaa marka the value qiimaha of closing stock ee badeecada baqaarka taalo ee lagu xiraayo is then reduced kadib waxaa laga jarayaa from the total cost qiimaha guud ahaan qarashkii guud ahaaneed of the goods ee badeecada that were taasoo available aan u diyaarinay for sale in aan iibino in that trading period xilli xisaabeedkaas. xilli xisaabeedka markaan bilaabaynay anaga badeecaan soo iibino sooma badeecadaas waxaan ku galnay qarash cost horena waxaan soo sheegnay cost iyo marges inay isku mid yihiin meesha ay la soco marka. Okay, aanu maano meeshaan waxaan ku xisaabin doonaa cost anaga waxaan rabnaa inaan ogaano closing stock. closing stock macallin waxaa la dhahaa waa badeecada baqaarka taalo sooma waxaan hadda horena waxaan soo sheegnay cost of goods sold ereygaas waxaa laga soo gaabiyey cost of goods sold. cost of goods sold ayaa soo gaabiyey wuxuu kula mid yahay purchase qarashka badeecada aan anagu iibinayno wuxuu la mid yahay wixii aan anaga markii hore sanadka markuu bilowga ahaa aan wax kusoo iibsanay oo laga jaray badeecada baqaarka noo taalo. tusaale anaga sanadka markuu bilow ahaa $100 ayaan waxaan kusoo iibsanay badeeco sanadkii wuu shaqeeyay waxbaan sii iibin sanadka markuu dhammaad ahaa badeeco uu qiimaheedu $20 yahay ayaa baqaarkii noo taalo. Okay, alaab qiimaha marka hore wax kusoo iibsanay waxaa loo yaqaanaa purchase waa $100. qiimaha hadda baqaarka noo yaalo waa $20 waxaa loo yaqaanaa closing stock. labadooda haddii la kala jarana waxaa noo soo baxayo cost of goods sold oo loo yaqaano qarashka aan anagu galan badeecada aan soo iibinay qarashkii noo fadhiis lafihii ayaa noo soo baxaya intaas ila qabo. Okay, intaas marka ay tiraahid haddana waxaan qaadan doonaa closing stock macallin waxaa laga jaraa badeeco purchase-keena ayaa laga jaraa purchase-keena ayaa laga jaraa. Okay, open stock maxaa la marka open stock badeecada lagu furayo is also referred to as ayadana sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa beginning inventory badeecada lagu bilaabayo. ereygan macallin stock waa erey ingiriis British accent ayaa laga isticmaala waa badeeco. ereygan inventoryna waa erey asna badeeco kaleeta ah badeecadan laakiin ereygan waxaa waa American accent luqadda ama lahjada ingiriiska mareykanka ah ayaa loo isticmaala. It's important waa muhiim to know inaan ogaano that in the closing stock badeecada wax lagu xiraayo at the end dabayaaqada of trading period xilli xisaabeedka markuu dhammaado xisaabta xirayno badeecada aan ku xirayno baqaarkeena oo waa noo taalaanayno ama closing stockgeena sanadkan becomes wuxuu noqonayaa the opening stock badeecada lagu furi doono oo the next trading period. labadaas sir macallina kala fahantay ayaan qiyaasaya. Okay, open stock adna maxaa ahayd marka maxaa lagu xalinayaa open stock asna macallin waxaa lagu helaa qaacidadiisa aan u maano. open stock macallin waxaa costigeena ayaa wuxuu noola mid noqonayaa openingkeena badeecada xilli xisaabeedkan aan ku bilownay
oo lagu daray midii cusbeed oo aan soo gadnay oo laga jaray midda baqaarka noo taalo intaan yahay intaa maxay noo sheegaysaa cost of goods sold waxaa loo yaqaanaa waa qarashka lafaheena simbir lafaheena u dagaalamayna lafuhu maxay noo joogaan lafaheen waxay noola mid yihiin sanadkan marka cusub aan bilaabayno xisaab xirkaan sanad xilli xisaabeedka cusub aan bilaabayno badeecada baqaarka noo taal waxaa loo yaqaan open stock waxaa ku dareena badeec cusub haddaan soo gadan haddii jirto barges ayaa lalahaa mid cusub soo gadanay closing stockna waa midda aan ku xiri doono baqaarka labadan open stockeen oo lagu daray bargeskeen oo laga jira closing stock waxaa noo soo baxaayo lafihii cost of goods sold haddii aysan jirin baqaarka wax alaab ah oo noo oolin haddii jirin ka waran cost of goods sold ama lafaheen waxay noola mid yihiin alaabta baqaarka ku bilaawan oo lagu daray lacag mid cusbeed soo gadan ilaa waan dhamaynaba wax tan wax baqaarka noo yaalo ma jiraan okay qaybtan labaad aan u imaano marka laba area hadda hore waxaan soo kala baranay closing stock open stock haddana waxaan baranaynaa purchase return iyo sales return purchase return waa maxay marka macalin lacag tusaalaan adiga markaan anaga bakaara aan tagnay waxaan soo gadnay kaba soo qaad bur bariis maacuun afaaro badan aan soo qaadnay maacuuntii aan soo qaadna waxaan ku aragnay 5 darsan oo jaban ayaan ku aragnay oo bakeeriyaala iyo qaandooyin jaban aan ku aragnay maxaan sameynaynaa marka anaga waxa jaban ma haysanaynaa waa maya alaabtaas jaban waana loo soo xisaabiyey ila qarashka aan anaga wax kusoo iibsanay ku jirtaa waxaana laga rabaa inaan iska celino oo aan ku celino qofkii aan kasoo gadnay ama ha noo soo bedeliyo ama lacagtiisa aan iska reebno warkaas waxaa soo ma taas waxaa loo yaqaanaa purchase return ayaa loo yaqaanaa purchase return ayaa loo yaqaanaa purchase return waa maxay macalin purchase return waxaa loo yaqaanaa alaab halaawday oo ganacsaduhu uu isaga celiyo qoladii uu kasoo gaday purchase return ayaa loo yaqaanaa purchase return waa marka these are goods tan waa badeecada that are returned by taasu uu celiyo a business ganacsigu to its supplier qofku wax kasoo iibsada ayaa la qofka uu ganacsigu wax kasoo iibsado ayaa loo yaqaanaa saddex shay ayaa jirta meeshaan waa inaan kala ogaano ay tahay okay saddex shay ayaa jirta oo meeshaan inaan kala ogaano ay tahay saddexda shay maxay tahay saddexdaas shay waxay tahay saddex eray oo muhiima saddexdoodan waxay kala yihiin kow midka koowaad waxaa loo yaqaanaa supplier midka kaleetana waxaa loo yaqaanaa business kan kaleetana waa customer saddexdaas eray ayaa muhiim saddexda eray waa maxay supplier oo mid ah kan kaleetana waa business oo ganacsigiiya kan kaleetana waa customer oo ah macaamiishii supplier waa maxay marka supplier waa qofka uu ganacsaduhu hawshiisa uu kasoo macnaa qalabkiisa iyo badeecadiisa uu kasoo iibsaday waxaa loo yaqaanaa supplier businessna waa ganacsigii alaabtii lasoo gaday dib usii iibinaya customerna waa macmiilkii alaabta isticmaala qofka ugu dambeeyo customer waxaa lagu magacaabaa is the final user of the product qofka ugu dambeeya ee badeecada isticmaali doona ayaa waxaa loo yaqaanaa customer ayaa la macmiil supplier waa qofkii alaabta laga soo gadanaya businesski waa kii ganacsiga iibinaya customer saddexda ayaa u dhexeeya marka supplierka iyo customerka waxa u dhexeeya business waa meesha uu faa'iidada uu ka sameeyo markii uu qofkan ganacsadaha ah uu alaab ka halawday uu ku celinayo qofkii uu kasoo iibsaday waxaa loo yaqaanaa purchase return intaas waa fahantaa umaleyna purchase return are also known sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa return outwards iyo purchase return waa isku mid meel ku qoro okay sidaas oo kale aan umaan marka sales return tusaale ahaan anu hadda macaamiila ayaan waxaan ka gatay dukaanka ama adoo macaamiila ayaa dukaanka wax ka iibsatay dukaanka waxaad ka iibsatay alaabta aad ka iibsatay ayadoo qayb ka jaban tahay ayaa u timid oo ayaa aragtay qaybta jabneed maxaa sameynay ganacsiga isaga celine ganacsiga markaa isaga celiso asna lacagtiisu ama lacagtaada ku celiso ama ha kuu bedeliyo taasna waxaa loo yaqaanaa sales return ayaa loo yaqaanaa sales return waa marka these are goods tan waa badeecada that are returned taasoo uu soo celiyey by customers tan yaa soo celinaya by customers macaamiish tan yaa soo celiyey by business ganacsiga wuxuu celiyey to its supplier tan yaa celinaya by customer macaamiish yaa celinaya wuxuu celinaya to the business saasina ila fahantaa rajayna sales returnka are also known sidaas oo kale waxaa loo yaqaanaa return inwards asay kusoo laabanay badeeca la soo celiyey ayaa qoso marka meeshaan aan u maano marka
tusaale aniga hadda macmiilka anu wax igu soo celiy soo ma macmiilka markuu wax igu soo celiyo waxaa wixii horeeto oo laba mid ay noqonay ama waxaa u celinaa lacagtiisii ama badeecada u bedela haddaan badeecada u bedelo waa kheyr lacag celisiga ma rabin laakiin hadduu lacagtii isu celi uu dhaho meesha xisaabta ay kasoo galayso haddii anaga markii hore aan ka iibin lacag saalan waxaan ka gadnay darsan oo caano booraha darsanka caano booraha $100 uu joogaa laba xabo haleysan oo arko oo buusan oo arko lacagtii halii soo celiyo haddii darsanka caano booraha $100 uu joogo darsankiina 4 xabo ku jirto halkii xabo wuxuu noqonaa $25 camal laba xabona waa ka haleysan tahay therefore $50 waxaan rabnaa inaan u celino maadaama boqol markaas waxaa leenahay sales waa lacagtii aan ka iibinay oo $100 ayay ku fadhisaa afartii gasac ama darsankii asna alaab uu noo soo celishay sales return uu sameeyey alaabtii uu noo soo celishay oo ah labadii xabo ahayd waa kala jarayna the final value marka qiimaha ugu dambeeya noo soo baxa of sales ee sales obtained taasoo la helo by deducting ayadoo la kala jaraayo sales returns alaabtana loo soo celishay from total sales iibka aan baac mushtarka guud aan sameyn alaabtii guud oo aan iibinay markaan ka jarno alaabtiina loo soo celishay waxa meeshaas ka soo baxay waxaa loo yaqaanaa net sales ayaa loo yaqaanaa okay purchase return aan u maan marka purchase returnku macalintuu ku kordhaa purchase return wuxuu ku kordhayaa hadday anagu simir waxaan u dagaalamaynaa lafahayna ayaan u dagaalamaynaa iyo dakhligana soo gal ayaan u dagaalamaynaa okay lafahaynu waxay noola mid yihiin toogadan badeecada ah marka hore baqaarka aan ku bilownay oo lagu daray haddii jirto badeeco cusub oo aan naga soo iibsanay oo laga jaray haddii ay jirto badeeco na loo soo celiya annaga purchase return aan iska celinay annaga waxaan u celinaynaa qofkii supplierkeena alaabtaan kasoo iibsanay oo waxaan kasii goynaynaa alaabta noo taalo baqaarka xisaabtaasfahmaynaa soo ma okay intaas waxay noola mid tahay costigeena ama lafaha badeecadu way lafaha aan sanadkan iibino lafaheena wuxuu noola mid yahay leenahay alaabta baqaarka noo tiilo markaa ganacsiga bilaabaynay oo lagu daray alaabta cusbeed aan soo gadanay oo laga jaray alaabta haddii jirto alaab haddii ay jirto alaab naga halowday oo aan u celin dadkii alaabta kasoo iibsanay iyo haddii jirto alaab baqaarka noo taalo intaas ayaa hay sales return aan marka waa alaabta businesska loo soo celiya u soo celinaya customerkiisa u soo celinaya sidaas oo kale return inwards loo yaqaanaa okay net sales maxaa la marka macal net sales waxaa loo yaqaanaa markii anaga iibka aan sameyn lacag saalan kartoonkii caanihii oo kale $100 ahaa saleskeen dhankaas waay dadkii waxay noo soo celiyay $50 qiimahooda u dhiganto labadooda markii la kala jaro wixii naloo soo celishay oo alaab burburtay haddii naloo soo celishay ay jirto iyo wixii aan iibino la kala goya waxaa meesha nooga soo baxayo net sales dhammaystiran ayaa meesha nooga soo baxayo ay aan u imaano marka haddana qaybteena xigta waxaa loo yaqaanaa carriage inwards waa xamaali laakiin laba nooc marna macmiilku asigaa ganacsiga alaab kasoo raranayo bakaaro saalan alaabtii aan soo iibsanay oo qofka supplierkeena aan kasoo iibsanay ayaan soo raranayna oo waxaan keenaynaa baqaarkeena ayaan keensanay dukaankeena keensanayna markaas waxaa loo yaqaanaa carriage inwards annaga ayuu na galay oo annaga soo raran marka qaarkood kama soo qaad ama qof macmiil ayaad adig wax ka iibsat macmiilkaaga wuxuu ku leeyahay niyo burkii briiskii wixii dhamaa adeeg bisha hadaa loo saaree ay xamaaliga iyo bix lacagtiin oo adaa ku wada siiyey markaasna wuxuu noqon xamaali adaa qof macmiila ka dhiibeysa sama markaasna wuxuu noqonayaa carriage meesha hadda inwardka outward ayuu noqon doonaa kaas qarash aa gasho hadhow gadaala ka xisaabi doona laakiin hadda carriage inward aan xisaabin bakaaro markaa ka soo qaad aad soo gadato alaabta baqaarka aad soo gado burkii briiskii wixii dhamaa baabuurka kusoo rarto adiga alaabtaasna ay guud ahaan kuugu fadhisa $100 guud ahaan $100 kuugu fadhisa ama $200 kuugu fadhisa haddii alaabta guud ay kuugu fadhisa $200 kulli markii lagu soo jabjafo xamaaligana uu $1 buu kaa soo galay hadhowda markaa baqaarka keento alaabta meeqay kuugu fadhisaa $201 sababta maxay tahay xamaaligan sababta loo galaayo waxay tahay in badeecadaas lagu helo carriage inward the money lacagta spent lagu qarash galiyo in transporting in lagu raro goods badeecada which are mean kuwaasoo loogu talagalay for resale in lasii iibiyo is referred to waxaa loo yaqaanaa carriage inwards xamaali ayaa la the carriage inwards lacagta xamaaligana waxaa lagu dar in kale la galay by business ganacsiga during trade period inta lagu guda jiro xilli xisaabeedka is added to waxaa lagu daraa initial purchase qiimihii markii hore initial purchase-ka alaabta aan soo iibsanayno ayaa lagu dallacaya trading account markaan diyaarinayno trading account the final value marka qiimaha ugu dambeeya of purchase-ka baac mushtarka aan waxaan soo iibsashadayna obtain level after markii la isku daro carriage inwards
carriage inwardiskeena axmaaligeena markii lagu daro alaabtii aan soo iibsanay sidaas oo kale aan deducting aan ka jarno purchase returns alaabtii aan dib aan u celin tii naga burburto dib aan u celin is referred to as waxaa loo yaqaanaa net purchase ayaa loo yaqaanaa net purchase ayaa loo yaqaanaa okay inta hadalkaas aan meeshan ku laabano oo aan jilcino maxaa loola jeedaa carriage inward waxaa la wax lacagta xamaaliga taas waa kuu sharax hadda lafayna u dagaalamayn lafahayn macal costiga ay badeecada noogu fadhiso wuxuu kula mid yahay opening stock waan soo shan waa badeecada sanadkan ku bilownay hadduu jiro purchase lacag aan anaga wax badeecaan soo iibsan haddii jirto waa lagu darayaa carriage inward lacagtii xamaaliga waa lagu sii darayaa haddii jirto badeecaan anaga iska celinay halowda waa laga jarayaa haddii ay jirto badeeco baqaarka noo taalo jirto waa iska jaraynaa intaas markaa iska jarno waxaa meeshaas nooga soo baxaayo meesha maxaa nooga soo baxaya waxaa nooga soo baxaya lafaha badeecada nooga fadhiso okay meeshaan uma net purchase maxaa loo yaqaanaa marka net purchase maxaa la net purchase waxaa la maca intaan shay markii laisku dardaro purchase-kaaga haddii lagu daro carriage inwardka oo laga jaro purchase returnka intaasaa waxaa laisku dhahaa net purchase inta aan nadiifsi sida saxda aad usoo iibisay dib dambe ayaan ka arki doonaa okay tusaale ayaa noogu xiga intaan tusaalaha aan gaarin aan israacsano muhiimadda uu leeyahay importancega uu leeyahay trading account aan raacsado trading account macal marka aan diyaarino horta saddex shay waa faa'iideyna saddex shay ayaa loogu talagalay kow lafaha shaygan aan xisaabinayno inaan ogaano lafaha sanadkan badeecada qarashkana galo dhan inaan ku xisaabino labo naqligana soo galay gebi ahaantiisaba inaan ku ogaano saddex in labadooda aan isbarbar dhigno ama khasaaro ama faa'iido aan joogno inaan kala ogaano saddexdaas shay kow waa maxay the trading importance muhiimadda of trade account kule the trade account is an important financial statement waa bandhig maaliyadeed aad iyo aad muhiim u ah to a business ganacsiga for the following sababahan soo socda dartooda ayuu muhiim ugu yahay it is preparation kow waa maxay it is preparation in la diyaariyaa enables waxay u suurta gelinaysaa the business ganacsiga the business person qofka ganacsiga iska leh to determine inuu ogaado the cost of goods qarashka badeecada sold uu iibiyey in a particular period adiga badeecadana iibinaysa lafeerto kow in ogaad faa'iidada kood taas waa midda labaad it also reveals waxay shaaca ka qaadaysaa waxaa lagu cadaynayaa the amount xaddiga ama tirada of revenue dakhli generated kaasoo laga dhaliyay from the sales iibintii aan sameynay of stocks badeecada during that period xilli xisaabeedkaas lagu guda jiro waxyaabaha aan iibinay lafaha waxay noogu fadhiyaan dakhliga naga soo galay qodobka saddexaad waa maxay trade account compares wuxuu isbarbar dhigaa laba shay muhiim tan qabso the cost of goods qarashka lagu gala badeecadan wuxuu barbar dhigayaa sold the cost of goods sold badeecada la iibiyey lafaha qarashka ku fadhiso with wuxuu barbar dhigayaa revenue dakhliga generated laga dhaliyay from the sale badeecadaas of such stock badeecadan at a given period xilli xisaabeed go-an oo cayiman dartiisa okay afar muhiimadeedan waa taas insha allah tusaaleheen xiga wuxuu noqon doonaa in aan diyaarino complete trading account trade accountna meeshaas aan uga baxno complete trading account trade account oo intaanu shay ay ku jiraan open stock ku jiro closing stock ku jiro purchase return ku jirto sales return ku jiro carriage inward ku jiro intoodaas bayna isku xisaabino hadduu ilaa yiraahdo intaas ay kusoo gabagabeyn cashirkeena caawa hadduu ilaa yiraahdo fadlan kanaalka subscribe saaro haddii wax su-aalaad qabtin isoo weydii si wixii العشرة meesha la soo geliyaba uu hore kaaga soo dhaaf السلام عليكم ورحمة الله شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا